kulanto wanaagsan daawadayaal waa bogga suldaanka ti fyo kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey qudbadan qaybtan ku eegi doonna waxaa ugu waaweyn saddex fursad oo waaweyn oo maanta hor taalla soomaali galbeed inay ka faa'iidaystaanna muhiimay tahay maxaa ka mida go'aannada maanta hor yaalla maxaase la gudboon shacabka siyaasiga iyo shakhsi walba oo ka soo jeeda soomaali galbeed warbixin cajiiba ayaan kula wadaagi doonnaa iyo saddex fursad oo waaweyn أو إن لجفا إذا استمانت أي مدنتا وفدي قرمدي بدو بكاس عدو كده جاي مجال هذا أديس أبا بدل كترس أو هو جامينا يا سبب تي أوت جاي دل هو جاميها أم حاردة ورك وحي شيء يان إن أو جانتا كده جاي دجال كقبل كأم كده دجال قرار أو عر يطلع أو كسر ده قبل كأم حارد ورشيجا يينو أبي كيري وان استجد تجا يحلك oo wris casilaya dooda ka dhashay ee sidoo kale dagaalka gobolka muxaarad iyo sidoo kale xasuuqa loo geysanaya dadka deegaanka xogtii ugu dabbaysay ciidanka badan konton iyo siddeed askari oo saacado guduho la dila saacada ka hor gobolka woolo oo dagaal qaraar u ka soconayo iminka ayaan kuu soo gudbinayaa iyo sidoo kale dooda xooggan oo ka dhashay diyaaradihii ay soo bandhigeen somaalilan xilli mucaaradku ay dureen موسى جوان كيس أنا يكسر هرتشي ستيل أي حكومة بيحي أرشقتي هنا يدي هذا حس لا هذا هي شو مالنا قدر دنا إيه يا كوفا فهيد يال شرق رايا وغارسيا دت كسومالية سأي كولا دا ودان وربحنا ود. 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 دا يسد وكله أنكو إيجين شو دواد واد تلاهدو لبا يلا باتن كا بشه أكتوبر لبا دكون أفرى لباتن قدر كين كوبات أيان كوب اللابيا أو مهم وين لسدح فرصة أو وين هي ما أنت هرت على الصومالي قلبت إن اللي جفا إيه السنة ومهيب كو ما دام إنه أجن هاي ما أنت إتوبي ماشى يجوكته ما دام إنه أجن هاي هو جامين تأبي ماشى كوس عطه هي إيه هدف كيسا ماشى ويا إيه هي صدق كله إتوبيان كي وحلقوا يدجر تلاذ إتوبي إن أي الباب ده كحرتين أبي يكو حديث صومالي قلبت ما أنت فرصة هرت على وإن الراديان قوان calanka etoobiya ay ugu hoosu baxayaan waa qodobka koowaad ee maanta hor yaal maanta fursad ka xooggan oo soo mari lahayd inay jirto u malaymaay sababtuay tahay daraasaynta dhabta ee dadka xog ogaalka u ah arrimaha etoobiya ay sameeyeen waxa ay ku sheegeen in daraasaddooda ay markaasi ay u muuqato in etoobiya ay kala socoto maanta inay isku soo dhowaa doonton ay adag tahay sidaa daraaddeed in la helo go'aan dhaba oo xilligiisii ku soo aaday oo laga sameey soomaali galbeed waa qodobka koowaad inay raadiyaan go'aan calanka itoobiya ay uga hoos baxayaan waa fursadda koowaad ee hor taalla maanta labo inay wax ka raadiyaan hoggaanka itoobiya iyaguna etoobiya ay qabsadaan xilka abi uu ku fadhiyana lagu fadhiisiyo wiil soomaaliyeed oo ka soo jeeda jigjiga aba diri dhabe aba godey iyo deegaannada kalaba iyo gobollada kalaba qodobka labaad oo maanta hor yaall yacni fursaddaas waxaa lagu sheegay in amxaarada maanta soomaalida uga dhowda inay xukunka qabsadaan tigreegana uga dhowda inay xukunka qabsadaan sababtoo ah abiy axmed waxaa hadda laleeyahay soomaalida waa isku xoqaya oo waa soo dhowaysanaya wuxuuna aaminsan yahay haddii uu la dagaalamo soomaalidana in ay u dhammaataba soomaaliduna waxyaabaha ay uga faa'iido badan yihiin tigreega iyo amxaarada oo hadda uu dagaal kula jiro waxaa ka mida in iyagu soomaaliya dabada kula jiraan oo dirislaa weliba waana bakdinta uu muujinayo in soomaalida xukunka la wareegtay etoobiya waa qodobka labaad iyo fursadda labaad ee maanta hor taalla soomaali galbeed haddii ay heli waayaan midnimo iyo gooni markaasi isu taag fursadda saddexaad ee maanta hor taalla oo siyaasiga shacabka oday dhaqameedka iyo wadaadka jooga jigjiga maanta looga baahan yahay in maadaama abi uu hadda bisil yahay wax walbana u ogol yahay soomaalida inuu la dagaalamanay ee adagta inay miiska u soo saaraan qodobo cadcad oo ka waaweyn kuwii hore oo wax loogu qabanaya dadka soomaalida deegaanka soomaalida iyo sidoo kale xubno lagu kordhinaya xelalka federaalka waa in fursadaasina ay helaan saddextaasi qodob maanta haddii ay dhali waayaan goolashaas hor yaall oo in la baaso kale ee u baahanta weligood go'aan ma gaari doonaan waa sida xaqiiqdaa weeyaan saddextaasi fursad see lagu gaari karaa kow midnimo lagu wajaha abiyya kooxdiisa taliska addis ababa labo siyaasiyiinta dabowdhilifka ee abiil la shaqeeya ee mushaarka ka qaata ee u jaajuusa dadka shirarka ka wada jigjiga iyo deegaanada kalee soomaalida in iyagana layska qabto in ugaasyada rasmiga oo garaad kulmiya ugu horreeyo ee ka soo e, jeeda dawlad deegaanka soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan beelaha deggan dawlad deegaanka soomaalida ee soomaaliyeed in ay go'aankaasi u midoobaan hor dhigaan raiisal wasaarea etoobiya weliba fursad afaraad ayaa jirtoo ah in abiil la hor dhigo orommadan soo qaxaysa amxaarada iyo canfarta lagu soo daadeegaanka soomaalida in laga saara iyadana deegaankuna uu noqdo deegaan soomaaliyeed majoritig majoriti soomaaliyeed sidaa daraaddeed ciddii xitaa ku noolaanaysa inay go'aamiyaan noloshooda dadka soomaaliyeed ee hoggaanka u ah deegaanka soomaalida waa afar fursad oo labada kunafaranbisha oktoobar haddii ay ka faa'iidaysa waayaan deegaanka soomaalida ay adkaa doonto biri inay ka faa'idaystaan ra'isal wasaraha itoobiya sida wararku sheegayaan waxau hadda bilaabay in dhallinyaradii la soo uruuriyey oo laga kala keenay gobolka oromiya gobolka soomaalida iyo deegaanada kale itoobiyaba inuu u furo tababar deg dega oo saddex bilood soconaya tababarkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay kumaandos waxaana loogu magac daray koorsada kaaramardha ciidamo lagu qiyaasay ilaa dhowr iyo konton kun, -kun inay gaarayaan ayaa la soo bandhigay oo dhallinyaro u badan aba dhallinyaro wada ahba saddex bilood ayaa la sii doonaa tababar koorsada karamardhaa ayaana no loogu magac daray sidaa ay soo bandhigeen muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale sawirraddaba arrintaas ayaa u muuqata mid dhibaatadeeda leh waxaana suura gala in abii uu iminka dagaal isku diyaarinayo soomaaliduna ay ka sii jeeddo oo ay u muuqato inaysan arrintaasi dheg jalaq u siinba waana go'aanada looga baahan yahay dadka soomaaliyeed inay ku baraarugaan maanta sida hadda muuqanaysa abiy axmed raiisal wasarea etoobiya waxa uu doonayaa sidau ula dagaallamaya amxarad sidau ula dagaalamaya jabhadda oole oromiya inuu ula dagaalamo halgamayaasha oonolef oo ayagu ku dhawaaqay inaysan ka qaybgeli doonin wadatashiga etoobiya ee ka dhacaya adis ababa onolef waxay sidoo kale isweyddiiyeen sida waa markaasi lagu qaba karo wadahadal inaysan hadda sida wax ku socdaan aysan ahayn caddaani hirmooge oo ah afhayeenka onolef waxa uu sheegay addoonsigai etoobiya inuusan sii jiri doonin sidoo kale deegaankooda in lagu gumaysto inaysan sii jiri doonin waxaa sidoo kale uu ku dooday hadda wixii ka dambeeya inay tasha doonaan oromo dhulbalaarsi kama yeeli doonno ayuu yidhi caddaana hirmoogin nabad haddii la waayo innagu waa naqaanaa sida loo dagaalamo arrintaas waxay ka dhigan tahay in onolef ay hadda fahmeen sheekada dhan meeshay u socoto haddana ay baraarugeen waana go'aan dhaxalgala oo lagu bogaadi karo wadaxaajoodka etoobiya sida loo qorsheeyey waa mid la doonayo in markaasi dulmigii iyo is-addoonsigii taariikeed الشعوب تا... لوقيستي... ايه شعوب تا ايه لو كيستي لغاقة تلابا ايه مستقبل لو دليه هاي لغو يقليل ايه... يدو قوم يتكستا لا مركاسي الهاني سنة ايه سيداس وحاكود دوضي داي... هل قمياش اون الف ان ابي ساعد والبا عيدا ما ارماء وطابر وشيحرو او كو بيريا ملتيري غي توبيا كوي تكريغا ايه كوي امحارد نهو ديغو سلوديجو... فسراد نوعيه ايه, ايه بحينيسا سؤالهاس اياه كواهد اللي سويدين ايه dhinaca kale waxaa ku sugan magaalada adis ababa oo shalay gelinkii damba soo gaahay xogayaha guud ee qaramada midoobey atoniyo koteres iyo wafdi uu hoggaaminayo kuwaas oo hadda ku sugan adis ababa wafdiga qaramada midoobey agaka degay etoobiya ayaana waxaa hor kacaya xogayaha guud ee qaramada midoobe koteres sababtay u tageen waa in balqiimeyn lagu sameeyo xasradaha ka taagan itoobiya xaalku meesha marayo iyo xiisaddan oo u muuqata mid ka sii daraysa saacad walba wararku siday muujinayaan kotares muusafaki oo ah guddoomiyaha midowga afrika iyo wefdi kaloo ka socda igaad iyo dhinacyo kala duwan ayaa ku sugan adis ababa shirar xoogganayaa halkaasi ka socda abi ayaana ka qaybgalay dhinaca kale hogaamiyaha amxaarada wararku waxay sheegayaan inuu gacanta ka taagay dagaalka gobolka amxaarada ka dib dagaallada gobolkaoo isqabsaday cirhkana isku shareeray wararku waxay sheegayaan in abii uu ku yidhi waan isaga tegayaa xilka oo waan iscasilayaa maadaama aan xal u waayay xiisadda deegaanka amxaarada hogaamiyaha deegaanka amxaarada waxa uu sheegay in xubno badan oo herarka kala duwan hogaamiyaanta waa hogaaminta amxaarada ay la shaqeeyaan kooxda faano waxaa sidoo kale uu sheegay inay isdhax fadhido oy u baahan tahay in la kala miidro la kala shaandheeyo haddii xalkaasi la gaari waayaan اي صورة قلن قاكرين ان حلنا مدل لقالو وقام يه ام حاردو صدو كلو حويري وان اسعاشيري دونا هادي انا حل كوين ارنت اص ايا ام وقتا صدو واربحنتو شاقايسو اي اه مت صورة قل كادي قايسا ان وقام يه ام حاردو وقعانتا كتا قد قلق قبل كأم ام حاردو مالاه او جوحيو اي هادا القبر تي توبيي قيب كتا سببتو يتاهي ايه عشر كيب بيحيان فانو jibinta ay jibiyeen ciidankii federaalka iyo guulaha dagaalka ay ka gaadheen marka la qiyaaso waxaa la leeyahay awooddii waxay jirtaa dhinaca maxaarada gaar ahaan faano wararkii hadda ugu dambee gobolka woolo markaan eegno ciidamada fano ee maxaarada ayaa qabsaday magaalada lagu magacaabo girana ee gobolka woolo ka tirsan konton iyo toddoba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka etoobiya ayaa lagu soo warramayaa in la dila saacadihii ugu dambeeyey dagaal culus soo dhacay taas ayaana ka dhigan arrin kaleo culayskeeda leh deegaano badan ayay la wareegeen sida deegaanka giraana iyo sidoo kale dhika waxaa sidoo kale la soo waranaya inay la wareegeen magaalada lagu magacaabo mahalamba oo ku taalla gobolka woolo gurana arba ayaa sidoo kale ka mida meelaha la leeyahay waxaa la wareegay jabhadda faano waa wararkii ugu dambeeye hadda aynu ka helayno gobolka amxaarada arintaasi waxaa lagu sheegay in jabhaddu ay hadda bilaabeen gulif ka xooggan midkii hore oo ay ugu magac dareen gulifka aan joogsiga lahayn sida laga soo xigtay xubnahan warbixino ay ku baahiyeen barta tuwitterka waxay ku sheegeen in qorshahoodu uu yahay inaysan ka sokayn caasimadda adis ababa ee dalka etoobiya jibinta kumannaan ka tirsan ciidanka xoogga ee etoobiya ayaa la soo dhigay waddada aadka u weyn sida warbixintu sheegayso waddadan ayaa ah mid ka soo baxda magaalada weldhiye waxaanay soo gashaa deegaanno sida gobolka abadiisiyad magaalada lagu magacaabo oo la soo warinayo ina hadda ay tahay magaalada ugu weyn ay gacanta ku hayaan saacadihii ugu dambeynay la wareegeen wallow maalmahanba dagaal xooggan uu ka socday laakiin ugu dambayn iyagaa ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan arrintaasi sida warbixintu xusayso waa arrin culeyskeeda leh weli kacdoonkii qurba joogtu waa socdaa oo amxaaradu sawirro ay ku dheggan yihiin ee abi axmed iyo sidoo kale hoggaamiyaha imaaraadka maxamed bini sayd iyo xubno kale boorarkooda ayay la wareegayaan qurbaha iyagoo ku qoray in abi uu yahay nin terorisima oo halis ku a jooji dagaalka iyo duqaymaha amxaara isted ayaa ku qoran boorarkay wataan xubnahaan waxaanay ku sheegeen inaysan aqbali doonin dadkoodoo la xasuuqayo inay iyaguna ay nastaan dhinaca kale caasimadda addis ababa etoobiya xalay waxaa ka kacay dab aad u xooggan oo khasaare geestay suuqa ee markaasi lagu magacaabo markata maarket oo ku yaalla bartamaha magaalada khasaare ayaa ka dhashay aad u xooggan suuqaas dabka ka kacay waxaana la soo warinayaa in dhabkaasi uu yahay mid markaasi khasaare xooggan dheliy maadaama uu ku burburay ganacsi aad u fara badan taas ayaana ah arrin kaloo naxdin leh dhinaca kale suuqan waxaa laleeyahay waa suuqa amxaaradu ay ku xoogganeed la gube hadda amxaaradu waxay ku eedaynayaan abi inuu ka dambay arrintan oo u u adeegsaday shakhsiyaad isaga ka amar qaata in la burburiyo guud ahaanba go'doonna la geliyo goobaha amxaaradu ay ka deggan yihiin gobolka waa caasimadda addis ababa warbixin ugu baahiye baraha bulshada waxay ku sheegeen in burburka suuq iyo dabka laqabadsiiyey ay ka dambeeyaan xubnahan ooay gubayaan dhulkii amxaaradu ay ka degganaayeen magaalada caasimadda ee adis ababa waxaana sidoo kale sheegeen arrintan inay ahayn mid markaasi si ka si kama u dhacday balse la qorsheeye looguna tala galay amxaarada in laga saaro dhulkaay deggan yihiin waa sida lagu qoray warbixinno ay daabaceen xubno ka tirsan amaxaarada dhinaca kale markaan eegno wararkaena kale ku saabsan arrimahan daawadayaal dooda ayaa ka dhashay diyaaraddii somaalilan ay soo bandhigtay somaalilan shalay waxay soo bandhigtay diyaarad lagu tababaro duulayaasha oo markaasi loogu tala galay in la duuliyo si ay casharro ugu qaataan duuliyaashu muuse biixi ayaa si rasmiya u daah furay diyaaraddan cusub oo somalilan ayr gmarkaasi loogu magac daray aba somaaliland aireland diyaaraddan o ah nooca yaryar ayaa waxaa loogu talagalay in lagu tababaro wadayaal bayloodyo ah dhinaca duulimaadyada muuse biixi waxa uu markaasi daah furay diyaaraddan somaliland aireland oo ay ka wada shaqeeyeen xubno u dhashay somaalilan iyo sidoo kale xubno ka yimid dalka serbiya wuxuu sameeyey duulamaadkii ugu horreeyey ee diyaaradda ay samayso taas oo si nabada dib ugu soo degtay wuxuu sidoo kale dhagax dhigay macad cusub oo laga bara doono cilmiga kaxaynta diyaaradaha sidoo kale waxa uu ka dhagax dhigay terminaal cusub oo loo markaasi loogu tala galay madaarka cidaal waa madaarka cigaal in lagu soo kordhiyo wuxuu xarigga ka jira sidoo kale qolka madaxda ay degto balse arintaas markay dhacday kidib mucaaradka ayaa hadlay siyaasi ka mid ah xisbiga mucaaradka waxa uu sheegay diyaaraddan kow inuu lee nin shaqhsiya ee ninkaasi shaqsiga ahna ee markaas uu ka soo iibiyey dalka ruushka diyaaraddan oo la someye aisida uu sheego weyaan ee in halka xaba uu joogo oqoiyoonton kun ilaa boqol iyo soddon kun inta u dhaxaysa ee diyaaradahana ay yihiin kuwa qaraaba sida isagu sheegayo weeyaan oo laga gudbay ruushkanoo iska xaraashaya hadda sidoo kale inaysan dawladduba lahayn oo uu leeyahay nin shacaba oo shaksiya sida uu sheego weeyaan shakhsigaasna laga faramaroojiyey ee lagu buufiyey calankii somaalilan dabadeed muuse biixi u dasha ka koray dabadeed isagu uu sameeyey wax walba waa siduu ku dooda weeyaan ninkaan u hadla mucaaradka daawadayaal waa wax fiican diyaarad in lasamaysto la soo bandhigo mana ahan wax lagu dhaliili karo dadka soomaaliyeede samaysanaya iskaa isku markaasi wax u qabso waana go'aan bogaadin mudan laakiin in run laga sheego ayaa muhiima qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal qaybaha dambe waxaynoo ballana warar kaloo waaweyn warbixinno culus iyo xogihii ugu dambee nabadgeli